wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska dowlad goboleedka galmudug axmed shire falagle oo ay weheliyeen howlwadeenno ka tirsan wasaaradda ayaa kormeeray qaar ka mid ah xarumaha warbaahinta ka howlgala magaalada gaalkacyo. Kormeerkan oo ujeedkiisu ahaa u kurgelidda howlaha warbaahineed iyo kaalinta ay xilligani ka qaadanayaan wacyigelinta la xiriirta xanuunka coronavirus ayaa intii wasiirku uu ku guda jiray waxa uu warbixinno ka dhagaystay qaar ka mid ah agaasimayaasha iyo howlwadeennada idaacadaha uu booqday, kuwa oo sheegay in ay wadaan barnaamijyo la xidhiira ka hortagga iyo faafidda COVID-19. Runti wasiir warbaahinta hayaan waxay ka mid tahay idaacadaha madax bannaan oo gaalkacyo ka jira. Idaacadda waxa ay baahisaa ku dhawaad ilaa iyo 18 barnaamij, islamarkaana barnaamijyo waxaa ka baxay ugu weyn tahay sida barnaamijyada isdhexgalka bulshada, kuwa wacyigelinta, iyo kuwa aan ugu talagalnay in bulshada nabadooda iyo horumarkooda aan ku dhiirigelino. Idaacadda 24 saacba waxaan isleeyahayba waxaa ka baxa wacyigelinta COVID-19 oo runtii dadka hadaa weydiiso kale way ku sheegayaan oo barnaamijyo asla sameyno hay-ado iyo kuwa anaga si gaar u sameyno oo marka ugu talagalay wacyigelin dadka aan ku muujinayna cudurka ka hortagaan in la isdhex gelin, in gacmaha la dhaqo mar kastaba, waxyaabahaas kala duwan aan idaacadda ka baxo oo ka mid ah waxyaabaha xoog aan ku saarno. Waxaa leenahay kusoo dhow gacmo furan idaacadda codka mudug oo ka mid ah idaacadaha ugu faca weyn galmudug oo dhan. Idaacadda waxay ka shaqeysaa wacyigelinta bulshada haddii ay ahaalayd xaalad kasta iyo marxalad kastoo lagu jiro, weliba haddeertaano ay marxalad adag taagan tahay oo cudur COVID-19 uu si weyn caalamka u saameeyey, waxay idaacaddu qayb ka tahay wacyigelintaas iyo sidii bulshadeena loogu baraarujin lahaa inay ka fogaadaan khatarta cudurka corona. Waxaan leenahay ku leenahay mudan wasiir kusoo dhow idaacadda waa mid ka mid ah xarumihii hoostagayay, waxaan rajaynaynaa in wada shaqeyn weyn ay dhex marto idaacadda iyo wasaaradda. Wasiirka ayaa isna bogaadiyey howlaha shaqo ay bulshada u hayaan warbaahinta gobolka, gaar ahaana kaalinta xilligan ay ka qaadanayaan wacyigelinta bulshada iyo xoojinta nidaamka dowladnimo ee dalka. Qodobka koowaad ee haatan galmudug u yaalla waxa weeye wacyigelinta coronavirus weeye, taasoo si wadaninimada soomaalinimada qof walba looga rabo. Marka idaacadaha waxaan ka codsanay inay aad u baahiyaan oo wacyigelinta qayb ka noqdaan oo aysan cidna ku hadlaynin oo dadka iyagu ay mas-uul ka yihiin wixii ay u samaysnaayeen loo sameeyey meediyana wuxuu ahaa markay dhacdo masiibooyinka noocaan oo kale ah oo aan dunida dhan kontaroolka ka lumiyey. Waxa weeye xabaaliya ninkeed waa la isaga tagay oo yidhaahdaan saxaafadda ayaa koobka ah inay maarata arrintaasi dadka ka wacyigeliso, maadaama xanuunku yahay mid u baahan wacyigelin aan daawo kara loo hayn. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.